نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، موضوع أي كلمة كساب سنتهي معها سيدي النبي وحوه الشيسين صلى الله عليه وسلم، لكن وحوي نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه kaalintii uu ku lahaa islaaxa iyo hagaajinta nolosha bini aadamka, yacni kaalin intee leeg ama dowr intee leeg ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu ka geystay bini aadamka hagaajintiisa, sixiddiisa iyo toosintiisa. wakhtigu ma badna, salaadii cishaha ayaana ina haysa. waxaan isku dayayaa insha allahu tacaala wakhti kooban inaan ku soo ururiyo. sidaad ogsoon tihiin, nebi moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa rasuul alla soo diray oo loo soo diray in uu bini aadamka hagaajiyo, wixii ka khaldanna uu saxo. waxaa lagu tilmaami karaa marka hadyigiisa iyo dariiqii nebigu sal alla alay wasalam uu maray sidii bini aadamka loo hagaajin lahaa, loo sixi lahaa. dariiqiisu wuxuu ahaa dariiq la maro, dariiqii ugu fiicnaa, maxaa yeelay dariiqa rabbi dooray buu ahaa subxaana wa tacaala. ma ahayn dariiq ay falaasifo iyo rag faylasuufiyiina intay kulmeen ay dejiyeen, ma ahayn. laakiin dariiq waxyi ah oo rabbi subxaana wa tacaala uu qorsheeyey, allah subxaana wa tacaala uu wado ayuu ahaa. sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ahaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiistiisa iyo hadallada mar walba uu ku soo celceliyo: wa khayru lhadyi hadyu muxammadin sala allahu calayhi wasalam. dariiq la maro iyo siiro la qaato waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican hadyigii nebi moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. sida rabbigii ku tilmaamay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ahaa mid bashariyada iyo bini aadamka u horseedaya ama ku hanuuninaya ama ku hagaya jidka toosan ee ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. siduu allah qur-aanka ku sheegay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. nebi maxamedow, khalqiga waxaad ku hagaysaa oo ku hanuuninaysaa jidka toosan xaggiisa, ayuu rabbigii subxaana wa tacaala ku tilmaamay. shaki wuxuusan ku jirin in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka cid gacan ka geysatay hagaajintiisa iyo sixiddiisa wuxuu ahaa midka ugu weyn. kaalinta uu ka qaatayna ay ugu weynayd. waxaana la dhihi karaa isagoo rasuul ilaahay ah, haddana wuxuu ahaa akbar muslix oo taariikhda bashariyada bini aadamka taariikhdiisa faylkeeda galay. wuxuu ahaa nebi moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. intaa markaan ka gudubno, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka markaa jiray noloshiisa kala duwan qayb uusan wax ka sixin ma jirto. haddii maalan aan tusaalayaal soo qaadanno, caqiidada bini aadamka iyo muxuu rumaysan yahay, maxaa loo baahan yahay inuu rumeeyo, maxaa loo baahan yahay inuu qalbiga ku gunto, maxaa loo baahan yahay inuu diido, maxaa loo baahan yahay inuu oggolaado.
caqiidada ruuxu wuxuu u rumaynayo inuu saxsan yahay wuxuu rumaynayo inuu khaldan yahay oo diidayo xagga caqiidada marka la yiraahdo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaalin muhiim ah ayuu ka qaatay sidii bini aadamka caqiidadiisa loo sixi lahaa waxaan garan karnaa waqtiga nabiga la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa waqti adduunka oo dhan wada mugdi yahay waqti bashariyada dhulka ku nool jidkii tawxiidka ay ka leexatay shirki iyo gaalnimana ay u leexatay xilli waxaa la soo saaray oo isaga nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka sugan sallallahu alayhi wasallam Ahmad iyo Muslim baa soo saaray min xadiith Iyad ibn Himar saxaabiga la yiraahdo ayaa laga warinaya wuxuu nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam thumma inna allaha azza wa jalla nadara ila ahli al-ardi alla wuxuu fiiriyay dhulka dadka ku nool buu fiiriyay famaqatahum arabahum wa ajamahum Allah subhanahu wa ta'ala waa u cadhooday arabtooda iyo ajamkoodaba waa u cadhooday illa baqaya min bani israa'il wa fi riwayatin illa baqaya min ahli al-kitab waxoogaa ahlul kitaabka ka hadhay oo weli tawxiidkiisii haystay mooyaane bashariyada dhulka korkiisa ku nool oo dhan ilaahay waqti uu cadhooday ayuu soo saaray nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasaa wuxuu ku yidhi innii bacadtuka liabtaliika wa abtaliya bika buu alla yidhi subxaana wa tacaala waan ku soo saaray haddaad tahay nebi maxamed waxaan kuu soo saaray inaan ku imtixaano adiga sababtaana aan dadka ku imtixaano waqti marka wuxuu soo baxay oo ilaahay soo saaray subxaanahu wa ta'ala wax jidkii saxda ahaa ku toosan oo caqiidadiisu saxsan tahayba ay dad yar oo ahlul kitaabka kamida ay yihiin ayuu ilaahay nabigeena soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa mid ilaahay quraanka ku sheegay oo rabbi subxaanahu wa ta'ala uu yiri ya ahlal kitaab qad jaa'akum rasuuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul xilli rusushii kala go'day oo nabi ciise calayhi salaam dhowr boqol sano laga joogo nabi ciise dadkii rumaysnaana ay kitaabkii tawreedaha bedeleen injiilna la bedelay kutubtii oo dhan ay bedelan yihiin wax tawxiidkii saxda iyo iimaankii saxda ahayna ay dad naadiro yar ay yihiin xilligaas oo baahida la qabo ayaa ilaahay nabi maxamed soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaas rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay bashariyada iyo bini aadamka jidkii ay ka lumeen inuu dib ugu soo celiyo caqiidada iyo tawxiidkana uu saxo مثلا yahuud waxay bedeleen kitaabkii tawreed ahaa isagoo bedelan bay haysteen nimanka la yiraahdo nasaarada iyo kristiyaanku kitaabkii injiil ahaa ee nabi ciise lagu soo dejiyay waa bedeleen isagoo bedelan buu agtooda yaalay nimanka bal iska dhaaf labada qoloba waxay bilaabeen inay caabudaan culimadooda ittakhaduu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillaah culimadoodii bay ilaahiye ka dhigteen oo culimadoodii bay rabbiye ka dhigteen waa labadii bulsho ugu roonayd ee labadii kitaab ee ugu dambeeyay loo soo dejiyay waa tawreed iyo injiil intay labadii kitaab tuureen bay sixir ku bedesheen intay ilaahay cibaadadiisii iyo keliyeelidiisii ka leexdeen bay culimadoodii ilaahiye ka dhigteen iska dhaaf bulshooyinka kale iyo mujtamacaadka kale carabta oo kale maalan dhagaxyaan ay gacmahooda ku qoreen iyo geeda iyagu gacmahooda ku hagaajiyeen bay caabudayeen oo ilaaha ka dhiganayeen furus oo kaleeto iyo mujtamacaadka reer furus waxay caabudayeen dabkay caabudayeen oo ilaah moodayeen xilli noocaas oo kale ah mujtamacaadka iyo bulshooyinka qaarkood waxay caabudayeen xidigahay caabudayeen ayadoo oo mujtamaci bini aadamku leexday oo jidkii tawxiidka ka leexday ayaa nabi maxamed Allah soo diray subxaanahu wa ta'ala wuxuu noqday marka qorrax adduunka oo mugdiya u soo baxday markaas wuxuu yiri dadkii wuxuu ugu yeeray jidkii saxsanaa ay ka leexdeen oo wuxuu la yimid qulu la ilaha illa allah tuflihu
war laa ilaaha ila allahu dhaha alla keligii caabuda kownkani hal ilaah buu leeyahay isagaasaana cibaadada xaq u leh wixii kaleed caabudaysaanna waxba kama jiro allaha u soo noqda baaqaasuu u jeediyey adduunka oo dhan waana midda rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku saxay cibaadadii iyo tawxiidkii iyo mabdii ugu muhiimsanaa mabaadi'da bini aadamka oo qalbiga waxa ku jira ah sidaasuu nebigu ku saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu bini aadamka ka xoreeyey khuraafaad fara badan oo qalbigooda ku jiray buu ka xoreeyey kii dhagaxa wax moodayey wuxuu ku yidhi war dhagaxani adaa gacantaada ku sameeyey waxba ma taro ilaahay kownkiisana waxba kama maamulo waxna lama socdo kii dabka caabudayey wuxuu ku yidhi war dabkan adiga unbaa shiday wax alla wuxuu ku tarayana ma jiro kii xidigaha caabudayey xidiguhu waa makhluuqaada wax ma tari karaan buu ku yidhi cid kastoo ilaahay ka leexatayba wuxuu u sheegay xaqiiqada wuxuu caabudayo wuxuuna kownka ugu baaqay alla keligii caabuda subxaanahu wa tacaala arrinkaasi wuxuu ahaa mabda'a ugu muhiimsan ee nebigu dagaalka ku galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu carab kula dagaalamay cajam kula dagaalamay kownka uu kula dagaalamay intii ku noolay noloshiisa inteedii badnaydna nebigu ka shaqaynayey mabda'a inuu bini aadamka ka saxo ayuu ahaa laa ilaaha ila allah nolosha ku saleeya keligii caabuda keligii ayaa kownkan maamula isaga keligii tala saarta keligii jeclaada keligii u tukada mabda'aasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu ahaa mabda'a ugu horreeyey ee islaaxa iyo sixiddii nebigeennu ka bilaabatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhinac kale haddaynu iska taagnoon ka fiirinno sidoo kale nebigu wuxuu xoreeyey bini aadamka caqligiisii buu xoreeyey caqliga bini aadamku waa xubin muhim oo ilaahay bini aadamka siiyey subxaana wa tacaala waxaana loo siiyey inuu isticmaalo oo uu ku kala garto waxa saxsan iyo waxa khaldan laakiin wakhtigaa nebi maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh caqliga bini aadamka la haystuu ahaa oo maalan qaarkood caqligoodii intay meel ku qufuleen baa waxay yidhaahdeen xaqu waa wixii aannu aabbe iyo hooye ka soo gaadhnay xaqu waa waxaannu awowyadanna ka soo gaadhnay markii la yidhahdo war xaqan qaata oo maskaxda ka shaqaysiiya oo caqligiinna ka shaqaysiiya oo bal arrintan u fiirsado wax miisaama marka la yidhaahdo waxay ku jawaabayaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun awowyadan iyo aabbayaashanaannu wax ka soo gaadhnay hidiya dhaqan baannu haysannaa iyadii unbaanaan ku taagnaanaynaa wax khilaafsanna ma rabno oo aaway wixii maad miisaantaan markii la yidhaahdo war aabbahiin iyo hooyooyinkiin waa khaldami karaan hidiya dhaqanna mabda' ma aha waxay leeyihiin oy odhan jireen sida rabbi qur-aanka ku sheegay waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuul qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yacqiluun war aabbayaashiin haddayna waxbaba garanaynin caqli iyo garashana ayna lahayn xataa ma iska raacaysaan maskaxda ka shaqaysiyuu leeyahy ma aha inaad tidhaahdo waa la soo ahaan jirnay waan soo arki jirnay abka soo gaadh bay noo tahay hiddiya dhaqan baan u lahayn hiddaha iyo dhaqankii waxaad soo arki jirtay caqliga isticmaala ku miisaama la leeyahay oo caqligiinna xoreeya meel yuusan ku xidhnaanin mujtamacaadka qaarkooda waxoogaan yacni ilbaxnimo lagu tirinayay ayagana bahal falsafad la yidhaahdo oo caqiimaa oo madhalaysoon faa'iido lahayn baa iyagana cuquushooda haysatay caqliga bini aadamka la haystuu ahaa nebi maxamed markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi war caqliga xoreeya waxaa lagu yidhi caqliga ka shaqaysiiya caalamkan ballaadhan ee bal dhinacyihiinna ah bal fiiriya oo ka fikira bal dhulkanaad ku taagantihiin fiiriya bal idinka naftiinna fiiriya bal samadan korkiinna dhisan u fiirsada waxaa la yidhi socda oo socdaal mara oo bal soo fiiriya mujtamacaadkii adduunka soo maray iyo maxay ku dambeeyeen iyo maxay u baaba'een bal taariikhda akhriyaa layidhi siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin baa layidhi bal dhulka mara oo caqli yeesha oo waaye aragnimo yeesha oo experience yeesha caqliga xoreeyaa la yidhi rabbi subxaana wa tacaala waa ka qur-aanka ku yidhi
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا waxaad ku tiraahdaa baa layidhi hal arrin baan idinku waaninayaa hal arrinaan idinku waaninaya muxuu yahay arrinkaas inaad istaagtaan idinkoo mid ah ama laba ah kadibna inaad fikirtaan maskaxdiinna ka shaqaysiisaan caqliga aad rogrogtaan waxa la idiin sheegaya aad miisaantaan waxa la yidhi ciddii wax idiin sheegta ha iska aqbalinoo ha iska qaadanina ee waxaad tidhaahdaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin burhaan iyo xujo wax ku qaata bal caqliga bini aadamka sida loo xoraynayo fiiri meeluhu ku dhaganaa iyo lahaystannimadii iyo meeluhu ku qufulaa oo dhan buu nebigu ka xoraynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh yacni waxa weeyaan in badan waxaad arkaysaa qur'aanka waxaa la leeyahay oo uu la hadlayaa dadka caqliga leh inna fii dalika laaayaatin liulinnuha baa la leeyahay waxaa aayad ay u tahay dadka caqliga leh waxaa la leeyahay maalan yaa ulil albaab war kuwii caqligoodu fayoobaayow waxaa la leeyahay factabiruu yaa ulil absaar caqligii bini aadamka ee la xidhxidhay bay shareecadu xoraynaysaa waxay ka xoraynaysaa lahaystannimadii bay ka xoraynaysaa inuu bini aadamku fikiro wixii la haystay uu miisaamo caqiidadii la rumaysnaa miisaamo kownkan dhinacyihiisa ka faa'iidaysto sirta kownka ku jirta la soo baxo adduun iyo aakharaba horumar sameeyo nebi maxamed markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu fikraddaa abuuray saxaabadiisii baa qaaday mujtamacaadkii kalaa dhaxlay sidaasaa waxaa ku timid horumarka diiniga ah iyo horumarka adduunyaba saasuu ku yimid caqligan la xoreeyey ee la haystannimada laga saaray ayaa keenay waxay ka mid ahayd nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxa iyo hagaajinta iyo sixidda uu ku sameeyey bini aadamka ayay ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa maalan majaalka cibaadada iyo yaa la caabudayaa seese loo caabudayaa ayadana wakhti wuxuu yimid nebigu sal lla alay wasalam bini aadamku uu khaldamay oo jidkaa ka leexday jidkii saxsanaa uu ka leexday asalku waxa weeye cibaadada waxaa iskale in la caabudo oo in loo sujuudo oo in la baryo oo in la tala saarto oo in laga baqo oo in loo hoggaansanaado alla keliya xaq u leh subxaana wa tacaala bini aadamku waa khaldamay arrintaa waa ka leexday waxaa la bilaabay inay iyagu iscaabudaan maalan kaba soo qaad mujtamacaadkii nasaarada ahaa ee kristiyaanka ahaa waxay caabudi jireen nebi ciisey caabudayeen qaarkood waxay rumaysnaayeen nebi ciise inuu wiil ilaaha yahay qaarkoodna waxay rumaysnaayeen inuu nebi ciise ilaah oo saddex qaybooda qayb ka mida inuu yahay qaarkoodna waxay rumaysnaayeen inuuba ilaahii isaga yahay oo ilaaha kaleba uusan jirin ilaah inuu ciise yahay bay rumaysnaayeen isagay caabudi jireen yahuuddoo kaleeto waxay la taagnaayeen alcusayru bnullah cusayr waa wiilkii ilaahay oo isagay caabudi jireen waa la khaldamay marka ciddii cibaadada iska lahayd ee in la caabudo xaq u lahayd bini aadamku waa ka leexday haddii loo yimaado maalan carabtu nebi maxamed ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh asnaamta ay gacmahooda ku sameeyeen ee dhagaxyaan ay qoreen bay caabudi jireen asnaamtaasay wax u gowrici jireen asnaamtaasay u khuduuci jireen asnaamtaasay xataa qur-aanku wuxuu sheegay wax la iska dhaafay asnaamtaa inay carruurtooda xataa u qali jireen xataa carruurtooda inay u gowrici jireen buu qur-aanku sheegay qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bihayri cilmin carruurtoodii bay laayeen caqli darro iyo caqli fudayd sanamkanuu ilmihiisa u gowracayaa waa dhagax uu isagu sameeyey wey yacni waxa weeye waa nooc caqli xumo ah waa nooc oo safaaha'a wey heerkaasay carabtu gaadhay wax isagu shalay uu gacantiisa ku soo qoroo ku soo hagaajiyo dhagax ah inuu cibaado siiyo wakhti ku bixiyo yidhaahdo roobna si caafimaadkeen ishoos dhigo isu dulleeyo heerkaasay gaadheen carabta marka la yidhaahdo mujtamacaadka kaleeta iskaba dhaaf kuwii dabka caabudi jiray sida furus oo kale iska dhaaf mujtamacaadkii maalan imbaraatoriyadii ruum oo kale oo jasiiradda soo xigtay ayaguna waxay caabudi jireen madaxdooday caabudi jireen sida xalayta qisadii uu sheekh mustafa ka sheekaynay saxiix bukhaari ku soo aroortay ruum waxay caabudi jireen madaxdooday caabudi jireen
oo ilaahaya u ahayd qaab noocaas oo kale marka bashariyadu ahayd oo sidaasay u khaldanayd nabi maxamed wuxuu ugu yeedhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu saxay oo wuxuu ku yidhi war sida nidaamkaasi waa khaldan yahay wuxuu ugu yeedhay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu war ilaahay keligii caabuda cid kaloo cibaado xaq u leh ma jirto kuwan kaleed caabudaysaan oo dhan gardarro wey cidda in la caabudo gar u leh xaq u leh waa alla keligii subxana wa tacaala inta kaleo dhan waa khalad cibaadada la siinayo waa saxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh weliba cibaado wax ku khaldan yihiin ma ahe cibaado khaalis ah facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin alaa lilaahi diinu lkhaalis alla keligii caabud weliba cibaadada u badhaxtir oo cibaado saafi ah oon waxba ku badhxanayn oon cid kale lala wadaajinin caabuda buu yidhi diintaasi iyo cibaadadaa khaaliskaee badhaxa tiran een waxba ku badhxanayn buu alla leeyahay subxana wa tacaala cibaado wax ku khaldan yihiin oo marna dhagax lala caabudayo marna isagii la baryayo mar awliye lala baryayo mar isagii la baryayo mar geed lala baryayo mar wax lala barakaysanayo cibaadadaa ilaahay mar raba subxaana wa tacala waxna ku fali maayo allana subxaana wa tacaala sida xadiisulqudsiga nabigeenna ka sugan sal lay waslam uu wuxuu yidhi ana aghna shurakaa'i can ishirki war anugu waan ka maarmaa waana ka deeqtoomaa wax la wadaago aniga addoommadaydu wax ma wadaagi karno ruuxii camal la yimaada camalkaana anigiyo addoommada naga dhexaysiiya isaga iyo camalkiisaba waa ka tegayaa buu rabbi yidhi subxana wa tacala waxba ku fali maayo allaha kownkan abuurtay iyo addoommadiisa wax lagama dhexaysiin cibaado lagama dhexaysiin karo baryo lagama dhexaysiin karo tala saarasho lagama dhexaysiin karo cabsi lagama dhexaysiin karo maxabba iyo jacayl lagama dhexaysiin karo alla subxaana wa tacaala cibaadadiisu waa inay u badhaxtirnaato oon waxba lagu khaldin way cibaadadaas saafidaa alla caabuda maxaa yeelay cibaado waxaa idinku leh allihii idin abuurtay dhagaxani waxba kuma laha abuuristiinna oo dabkanaad caabudaysaani abuuristiinna waxba kuma leh oo ciise iyo cusayr abuuristiinna waxba kuma leh maxaad u caabudaysaan halkaana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadanka tawajuhiisa iyo cibaadadiisa iyo cidduu caabudi lahaa waa saxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh khaladkii buu ka leexiyey wuu toosiyey wuu hagaajiyey allihii abuurtay keligii inay caabudaan buu ilaahay subxaana wa tacaala yuu bashariyada nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayadana waa nooc ka mida islaaxii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu bashariyada u geysta wey macnaha maalan dhanka kale haddaan fiirinno nebiga sal alla alay wasalam sixiddii uu bini aadamka saxay waxaa ka mid ah majaalaadka iyo qaybaha uu ka saxay xagga akhlaaqda waa qayb muhim ah oo bini aadamka noloshiisa ka mida nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay innamaa buciftu liutammima saalixa alacmaal waa lay soo diray waxaana la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan saalixa alakhlaaq akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeeda la ii soo diray waxaa dhammaystir loo leeyahay marka nebi maxamed la soo dirayo mujtamacaadkii adduunka ka jiray akhlaaqda wanaagsan ma wada haynin laakiin waxbay ka hayeen intay hayaan la garay laakiin inta ka dhiman inaan u dhammaystiro wixii ka khaldanna u saxo buu alla ii soo diray buu nebi maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh muxuu nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ugu baaqay bini aadamka wuxuu ugu baaqay warbeenta iska dhaafo oo runta qaata runta ku dadaaloo beenta iska daaya cadaaladda qaata oo dulmiga iska daaya deeqsinnimada qaata oo ku sifooba oo bakhaylnimada iska dhaafa geesinnimada qaata oo fulaynimada iska daaya ixsaanka iyo samafalka addoommada ilaahay u samafala naxariis darrada iyo qallafsanaantana iska daaya dhibkaaga dadka ka reebo haddaadan waxba taraynin qaraabada iyo dadka kula dhashay xigaalka xidhiidhiya dhowrsoonaada oo afkiinniyo addinkiinnaba ilaaliya yacni midka weyn ixtiraama ka kaa yarna u naxariiso mabaadi'daasoo akhlaaqiga ah ayuu nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bini aadamka u keenay wuxuu ka saxay bini aadamku markaa nebi maxamed uu imaanayo nidaamyadii jiray iyo mujtamacaadkii jiray waxay ahaayeen mujtamacaad in badanoo ayaga ka mida akhlaaqiyan fasaadsan bay ahaayeen
akhlaaqiyan way u fasaadsanayeen in badan oo ayaga kamid cadaalad ma jirin oo dulmi baa lagu noolaayo midka xooga badan ka tabarda daran buu cuni jiray cadaaladi ma jirin runtu waa yaraydoo beentaa badnayd deeqsinimadu waa yaraydoo macnaha bakhaylnimada ayaa badnayd wahaakada in laysu samafalo oo laysxidhiidhiyo oo wax laystaro oo laysu naxariisto oo mabaadi markaasi lagu dhaqmo inta badan ma ahayn mujtamacaadka nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka akhlaaqdiisii buu saxay xishoodkii buu keenay xishood daraa jirtay xishoodkii oo akhlaaqdoo dhan asal u abuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka baray wahaakada dhanka akhlaaqdana waa dhinacyaha nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo bini aadamka ka saxay ayadoo wax badan ay ka khaldanaayeen waxaa ka mida maalan bini aadamku waa saddex mar waa hal ruuxa marna qoys buu qayb ka yahay waa qoys marna waa mujtamac intaba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh shuruucduu la yimid iyo diintuu la yimid wuu saxay waxyaalo badan buu nebigu ka saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalan markaynu ruuxa soo qaadanno keligiia caqiidadiisii buu saxay oo cibaadadiisii buu saxay oo akhlaaqdiisii buu saxay oo xidhiirka uu dadka kale la samayn lahaa buu saxay oo wuxuu saxay xataa xubnihiisa carabka gacmaha lugaha xubinka taranka kulli nidaam buu u dejiyey ruuxii keli ahaantiisa iyo fardi ahaan markuu yahay nidaam dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala gedisanoo dhan wada saamaynaya ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku hagaajiyey marka laga yimaado qoyska loo yimaado qoyskii nidaam buu nebigu u dejiyey sal lla lay wasalam qoysku wuxuu ahaan jiray marka nebi maxamed la soo saaraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh mujtamacaad jaahiliyaa jiray mujtamacaadka jaahiliga ah ninka guriga iska leh ayaa nidaamka gurigana dejisanaya isaga ayaana fulinaya maadaama haweenta uu ka xoog badan yahayna wuxuu ahaa dictator isagu wixiisa uun soconayo dumarkuna waa iska dulmanaayeen oo dad xuquuq leh maynan ahayn oo dhaxal lama siin jirin bal iyagaaba la dhaxli jiray laaf ahaantooda guriga markay joogto xuquuq maysan lahayn qaab addoon oo waxay ahayd la haysta oo kale ahayd markaasaa nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh mabda'u la yimid waxuu ahaa walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf walirijaali calayhinna daraja dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la midaa lagu leeyahay inta ninku xuquuq leeyahay ayaduna xuquuq bay leedahay inta ninka mas'uuliyaad saaran yihiin ayadana mas'uuliyaad bay saaran waa bini aadam karaamo lahoo sharaf leh tixgelintiisa leh nidaam baa la dejiyey waxaa la yidhi qoyskii ayaduna intaasoo xuquuqay leedahay isaguna intaasoo xuquuqu leeyahay dhaxal hadduu yimaado intaasay qaadanaysaa isaguna intaasuu qaadanayaa wax la yidhaahdo iyadii baa la dhaxlayaana ma jiro yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxillu lakum an tarituu nnisaa'a karha dumarka inaad dhaxashaan maaha inaad ayada lafteediiba dhaxashaan ood qaybsataan ma ah xuquuq fara badan oo dad laga xoog badan yahay nidaamkii jaahiliga ahaa uu ka qaaday buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh u soo dhiciyey gurigii nidaam baa lagu istaajiyey nidaam daqiiqa qoyskii loo sameeyey haweentii shaqaa loo sameeyey ninkii guriga lahaa shaqaa loo sameeyey carruurtii mas-uuliyad iyo shaqiyo xuquuq baa loo yeelay nidaam daqiiq ah ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo islaaxaad aad u fara badan ayuu qoyska iyo noloshiisana geliyey mujtamaca marka loo yimaado sidoo kale mabda'a ay mujtamacaadku isugu xidhnaayeen oo afraadda bulshada afraaddeedu waxay isugu xidhnayd qaab dhalasho qabiil baa laysugu xidhnaa ninba ninkay wada dhasheen iyo imaadeer yihiin xigaal ay yihiin sidaasaa laysugu xidhnaa mabda' ka dhaxeeyey dadka ma jirin isagaasaa laysku qadarin jiray isagaasaa laysku layn jiray isagaasaa laysku ixtiraami jiray isagaasaa lagu kala dambeeyey ruuxa dadka ugu xun hadduu kula dhashay agtaada isagaa ugu qiimo badan waa beddelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi mabda'a idinka dhaxeeyay xadhigga isku kiin xidhaya waa mabda' iimaan waa mabda' diineed waa mabda' akhlaaq kaas ku beddela mabdi'ii dhalashada ku beddela mabdi'ii degmada ee isugu xidhnaydeen mabdi'ii gobolaysigeed isugu xidhnaydeen beddela waxaa lagu yidhi
nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mabda'u u bedelay wuxuu ahaa waxaad ku kala fiicantihiin oo ku kala fadli badan tihiin waa alla ka cabsi iyo mabda'aaga iyo caqiidadaada iyo camalkaaga iyo akhlaaqdaada laakiin nin yani dhalasho kagama fiicna nin kale waan ka xoolo badnahay kagama sharaf badna qoyskaasaan ka dhashay kagama fiicna kursi baan haystaayoon ku fadhiyaa isaguna ma haysto kagama fiicna midka madaxda iyo midka madaxda loo yahay waa isku mid waxaad ku kala fiicnaan kartaan waa alla ka cabsi iyo mabda' iyo caqiida leh waxa isku kiin xidhayana waa iimaan oo waxa weeyaan dadka waxaad ku jeclaan waa iimaan waxaad ku nacayso waa iimaan wuxuu bedelay mabdi'ii dhalashada wuxuu bedelay mabdi'ii degmada sidaas daraaddeed ayaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bulshada markuu saa isugu xidhay oo mid ka yimid xabasho ka yimid oo afrikaan ah iyo mid ruum ka yimid oo ruumi ah iyo mid carab ah iyo mid jinsiyooyin kale ka yimid ayaa la isku xidhay markaasaa la yidhi idinkaa walaala kuwii aad nasab ahaan wada dhalateenna idinkaa iska xiga asaaskaasuu mujtamacii nebigu abuuree sameeyey lagu saleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh waana asal ahaan bini aadamka sida la doonayo inuu isugu xidhmo bini aadamka wuxuu isugu xidhmayaa oo laysku jeclaanayaa waa mabda' dhalashadu dadka waa ka wada dhaxaysaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh kullukum min aadam wa aadama khuliqa min turaab dhammaantiin aadam baa idin dhalay aadamna carraa laga abuuray dhalasho kuma kala fiicnidin ruux meel kale laga abuuray ma jiro markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin yacni mid carab ah mid cajamiya kama fadli badna mid cajami ana mid caraba kama fadli badna ilaa alla ka cabsi iyo mabda' iyo diin iyo iimaan inuu kaga fadli badan yahay mooye asaaska iyo miisaanku marka waa kaa bal mujtamaca u fiirsada ilaahay baan idinku dhaariyey mujtamaca uu ahaa shicaarkiisu iyo astaantiisa uu ku mucaamalooda ay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman walaalkaaga kula dhashay ee dhalasho kugu walaal ah hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili qabiilkaaga garab istaag hadduu khaldan yahay hadduu saxsan yahayba mujtamacii sidaa ahaa yuu nebigu intuu shicaarkii u bedelaybu wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili haddii laga gardaran yahayna u hiili markaasaa waxaa la yidhi oo rasuul ilaahayow haddii laga gardaran yahay garannayo waa garab istaagaynaa laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu hiilinaynaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam gardarradaad ka qabanaysa waad ka celinaysaa waad ka hor istaagaysaa hiiladiisu waa taasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka adiga xaqa garab sii weye madluumka laga gardaran yahayna garab sii midka gardaranna gacanta qabo walow adigaba ha kula dhashee mabda'aasuu nebigu ugu bedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh nasabkiina iimaan buu ugu bedelo wuxuu yidhi innama almu'minuuna ikhwa mu'miniintu iyaga unbaa walaala'a awthaqu cura aliimaan alxubbu fi llaahi waalbuqdu fi llaah iimaanka guntimihiisa ka ugu adagi waxa weeye ilaahay dartii wax u jeclaada ilaahay dartii wax u nac ilaahay dartii wax u sii ilaahay dartii yacni ugu diid ilaahay dartii u xidhiidhi ilaahay dartii u foge kaad fogaynayso mabda'aasuu nebigu mujtamacii ku saleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuuna ka bedelay wixii markii hore mujtamacu uu ku salaysnaa meeshaa waxaa ka dhashay mujtamacii nebiga rumaysnaa ee maka dowladdii madiine nebigu ka dhisay sal lay wasalam asaaskaasay isku taagtay caalamka furashadii muslimiintu ay furteen ilaa bari ilaa galbeed ay qabsadeen asaaskaas adag bay ka duuleen oo mujtamacuu nebigu asaaskaa ku saleeyey ayay ahaayeen mujtamacii adduunka furtay maxaa yeele mujtamac ku wareegaysanaya ree hebel oo dhalasho ku wareegaysanaya oo degmo ku wareegaysanaya oo dhul ku wareegaysanaya mujtamac meel gaadhaya ma aha laakiin mujtamac mabda' isu keenay caqiida isu keentay iimaan walaaleeyey wixii kaleeto oo dhanna meel ku tuuray oo intaasi ay isku xidhayso waa mujtamac aan la heli karin waana mujtamacii nebiganu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxaadka iyo isbedelada uu sameeyey
ayay ka mid ahayd rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh jaanibka mujtamaca iyo bulshadana sidaasuu nebigu wax uga saxay sala allahu calayhi wasallam maalan haddaynu u nimaadno dhanka majaalka siyaasadda majaalaadka nebigu wax ka saxay bay ka mid ahay maxaa yeelay waxaan garan karnaa wakhtiga nebi maxamed la soo saaraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo rabbigii soo diray waxay ahaayeen mujtamacaadka iyo bulshooyinka jiraay laba dabaqay ahaayeen altabaqa alxaakima iyo altabaqa almaxkuuma dabaqada wax xukunta ee markaa kursiga ku fadhida iyo dabaqada la xukumo oo raciyadda iyo dadweynaha dabaqada sare ee wax xukuntaay waxay ahayd dabaqo dadka adoonsata oo raciyadda adoonsata oo iyadu shuruucdeeda dejisata isla markaa shuruucday dejiyeenna dadka ku fuliya iyagaa shuruucdii dejinaya ayagaana dadkii ku fulinaya dadka intooda kalena masaakiin waxay ahayn la dhiig miirtay ahaayeen oo dhiig miirasho ku jira sidaa iyadoo abuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigii soo saaray haddaad maalan fiirisaan furus aad fiirisaan waa dowladdii weynayd madaxda ayaa nidaamka dejin jiray nidaamkuna ayagu u danayn jiray ee dadweynaha uma danayn jiray iyagaana la caabudi jirayoo ilaahiyoo kalay ahaayeen makhluuqaadkan hoos joogiya addoommaduna waxay ahaayeen addoommo ay sida u rartaan xoolahoo kale furus ruum sidoo kale madaxdu ilaahiyo oo kalay ahaayeen bulshada hoos joogtaiyo raciyadduna waxay ahaayeen addoommo la addoonsaday ahaayeen sidaa iyadoo ah oo xaalku sidaa yahay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh yimid markaasaa wuxuu yidhi ninka madaxda iyo ka madaxda loo yahay labaduba hal nidaam bay wada hoos imaanayaan nidaamkay hoos imaanayaanna ilaahay baa dejinaya subxaana wa tacaala nidaam intaad idinkoo madax iyo dawladdu dejisato ayadu haddana dadka ku fulinaysa ma jiro nidaamku hal meel buu ka imaanayaa allaa dejinaya ka madaxda ah waa fuliye nidaamkii ilaahay buu fulinaya kan raciyadda ee loo adeegayana nidaamkaasi waa u siman yahay isaga iyo ka madaxda u ah ma jirto marka walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaahi wax rabbiyo aynu isu nahay ma jiro rabbina layska dhigan maayo madaxduna dadka rabbiyo uma aha dadkanna addoommo lagu shaqaysta ma aha makhluuqaad baad wada tihiinoo ilaahay baad u siman tihiin mabda'aasuu nebigu keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu nebigeennu jideeyey sal lla lay wasalam sultada iyo awoodda jidaynta shuruucda in gacanta madaxda laga qaado oo laga saaro oo ilaahay lahaa la siiyo subxana wa tacaala waxaa la yidhi in ilxukmu ila lilah am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah war jidaynta idinku ma lihidin baa layidhi madaxdu ma jidayn karto baarlamaan wax ma jidayn karo xalaalaynta iyo xaaraamaynta ilaahay baa iskale nidaamka bulshadu ku soconayso rabbiga addoommada loo wada yahay baa dejinaya ee dabaqadiinna wax xukunta idinku dejisan maysaan maxaa yeele haddaad idinku dejistaan idinkaa ku danaysanaya nidaamkan waa sida hadda taagan wey waa sida hadda taagan nidaamyada adduunka ka shaqeeya ee hadda laysku dhaqo laba dabaqay u adeegtaa dabaqada madaxda ah iyo dabaqada dhaqaalaha haysata labadaa dabaqo ayay maslaxadooda ka shaqeeyaan nidaamyada adduunka ka jiro oo dhan ama caalamkan wuu hormaray la yidhaahda ee reer galbeedka ha ka jiro ama caalamka kale masaakiinta ha ka jireen nidaamyada jiro oo dhan laba qolay u shaqeeyaan maslaxadoodana u adeegaan waa qolada madaxda ah ee kursiga ku fadhida iyo qolada tujaarta ee dhaqaalaha haysata dadweynaha intooda kaleetana waa dameero la rarta waa nidaam noocaasoo kalea ka jiray adduunka waa la tirtiray oo waxaa la yidhi waxaasoo dhan sharcigu waa dumiyey nebi maxamedna waa dumiyey waxaa la yidhi shuruucda horta idinku ma dejinaysaane allah baa xaq u leh faraha kala baxaa la yidhi xaqna uma lihidin mana dejin kartaan ilaahay baa dejinaya malakul jibriil baa loo soo dhiibayaa nebi maxamed buu u keenayaa shuruucda waa u simantihiin marka labaad madaxda iyo dawladdu waa fuliye shuruucdii ilaahay buu fulinayaa subxaana wa tacaala laakiin dejiye maaha shuruucna ma dejin karo marka saddexaad dawladda lafteedii iyo nidaamkii siyaasiga ahaa ee maamulayay mujtamaca iyo bulshada maamulayay mabda' wuxuu ku socdaa wadatashi ah ma aha digtaatarnimo ma aha taydaa soconaysana ma aha dadku anay la haystayaal i yihiinna ma aha
nidaamka mujtamacu ku soconayo wuxuu ku soconayaa mabda' wada tashi ra'yi isweydiin ra'yi isdhaafsi waa ka rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi wa amruhum shuuraa baynahum arrinkoodu waa ka tashi arrinka muslimiintu iyo ahlul iimaanku waa ka tashi wax kastoo ku yimaada dhexdaa la soo dhigaya warsay kula tahay waa la rogrogayaa nabigeennaba amar lagu siiyey oo waxaa lagu yidhi washaawirhum fil amri faidaa cazamta fatawakkal cala allah saxaabadaada arrinka kala tashaa la yidhi saxaabadaada arrinka ka talageli markaad go'aan gaadho intaad tashato talada ururiso go'aan qaadato fatawakkal cala allahi baa layidhi ilaahay tala saaro labaclabac iyo labalabayn markaa ha gelin go'aankaad qaadatay ku dhaqaaji baa layidhi laakiin maxaa ka horreeya wada tashi saas daraaddeed baa nebigeennu isagoo rasuul ahaa oo rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa lagala talinayay oo waxyigu intaa ku soo degayay buu haddana saxaabadiisa mar walba la tashanayay bal waxaa sugan marar fara badan intuu la tashaday taladuu soo jeediyey iyo taladay qaarkood soo jeediyeen inuu ka tegay taladiisii oo uu taladoodii qaatay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mida dagaalkii bader waxaa ka mida dagaalkii uxud waxaa ka mida dagaalkii axzaab dhacdooyin noocaasaa jiro nebigu xataa ra'yigiisii intuu ka tanaasulay saxaabada uu ku raacay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh aaway marka dowladda noocaasoo kale adduunka xaggee ka jirtay ma jirin niman madaxa oo kursiga ku fadhiya kursigana kala dhaxla addoommadana addoonsada ayaa jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxaad buu ku sameeyey midda labaad madaxda iyo dadka raciyadda ee mujtamaca ah qaanuunka waa u siman yihiin buu nebi maxamed jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh amaama alqaanuun waa dad siman waxa la yidhaahdo alxasaana diblomaasiya ama xasaano ruux ilaashan oo sharciga hortiisa iyo maxkamadda hortiisa ictibaar iyo fiiro gooniya iyo tixgelin gooniya le ma jiro waxay ahayd nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waad garanaysaan xadiidkii qisadii gabadhii alaabta xadi jirtay oo ay ku soo baxday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu gacanta gooyuu damcay gabadhuna reer quraysheed bay ahayd oo gabadh reer magacale ka dhalatay bay ahayd odayaashii reer quraysheedba waxay yidhahdeen war gabadhii reerka ka dhalatay baa maanta gacan la goynayaa ceeb baa inoo soo hoyanaysa ee nebiga arrintaa aynu kala hadalno gabadha arrinkeeda in la asturo gacantana aan laga goynin markaasaa la yidhi yaa rasuulka kala hadlaya waayahe arrintaa yaa nebiga ula tegi kara waxaa la yidhi usaama nebigu wiilkuu jeclaa isaga agtiisa qiimaha ku lahaa isagaynu u diraynaa bal ergadaas isagu ha qaado usaama nebigu u tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasuu wuxuu yidhi rasuul ilaahayow odayaashii reer qurayshood baa isoo dirayoo arrintanaan erga ka ahay gabadhan gacangooyada ha laga baajiyo xaalkeedana ha la asturo markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam usaamow maanta ma waxaad ka shafeecaysaa ood erga ka tahay ilaahay xad xuduuddiisa ka mida oofinteedaad erga ka tahay miya usaama waa isku yaryaraaday waana isku yaxyaxay markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh waaladii nafsu muxammadin biyadihi low anna faatimata binta muxammadin saraqat laqatactu yadaha buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh ilaahayga muxamed naftiisu gacantaysa ku jirtaan ku dhaartay gabadhayda faadumo buu yidhi hadday wax xadi lahayd gacanta anaa ka goyn lahaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh maxay tahay waa gabadh sharaf le iyo reer magaclay ka dhalatay iyo horaan bay waxaasi u jireen buu nebigu yidhi sal lay slam jaahiliyadii iga horraysay dadka sharafta leh ee magaca leh xuduuddu hadday qabato oo xukunku qabto way iska cafin jireenoo faraha laga qaadi jiray laakiin dadka ducafadee tabarta daran unbaa xuduuddii axkaamta lagu fulin jiray laakiin maanta warkaasi waa xidhmay faadumo gabadh ka sharaf badan ma jirto nebi maxamed baa dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa u dhashay khadiija u dhashay ood garanaysaan ummulmu'miniin radia allahu canha rabbi uu 7 samo korkooda ka soo salaamay salaan khaasaa loo soo dhiibay oo malakul jibriil loogu soo dhiibay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu soo gaadhsiiyey hooyadeedna khadiijay ahayd aabbaheedna nebi maxamed buu ahaa gabadh reer bani haashimay ahayd hadday xatooyo ku kici lahayd nin kale looma raadiyeene anigoo nebi maxamedaa gacanta ka goyn lahaa buu nebi maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh bal cadaaladdaa fiiri cadaaladdaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yuu adduunka u keenay andimadii jirtay iyo wixii nidaam daaquutiya jiray oo dhanna rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxaad buu ku sameeyey runtii waxa weeyaan waa tusaale
kamida tusaalayaal fara badan oo macnaha waxa weeyaan halka ku wajahan ama meesha iyada tusaale u noqon karay warka murtidiisu marka waxa weey walaalayaal waqtiga dhamaaday laakiin muhiimadu waxa weey nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam alayhi islaahaad ku sameeyay oo dhinac walba nolosha taabtay waa midda kitaabka quraanka iyo sunnada nabigeenu ka turjumayaan sallallahu alayhi wa sallam alayhi ma ahayn kaliya dhanka cibaadaadka iyo aqaa'ida kaliya ma ahayn bal nolosha qaybaheedii oo dhan buu isbedel ku sameeyay oo wixii ka khaldana nabigu ka saxay sallallahu alayhi wa sallam alayhi cid walbana xaqeedii buu siiyay diin wuxuu la yimid iyo mabda'a a'ti kulli dhi haqqin haqqahu cid walba oo xaq leh xaqiisa si Allah subhanahu wa ta'ala ba cid xaq leh ugu xaq weyn Allah xaqiisa siiya rasuulkiisa xaq buu leeyahay xaqiisa siiya labada waalid xaq bay leeyihiin xaqooda siiya labada isqabta xuquuq bay leeyihiin mid walba xaqiisa siiya darisku xaq buu leeyahay xaqiisa siiya muslimiintu guud ahaan xuquuq bay isku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca cid walba xaqiisa hala siiyo hatta wax kale iska dhaaf xayawaanaadku xuquuq bay leeyihiin xuquuqdooda siiya markaad gowracaysaan mindida hortooda ha ku soofaynina mindi aan af lahaynna ha ku gowricina ay mid waraabiye ay baa janno ku galay naagtii bisada xidhay sida ay ku dhimatayna naar bay ku gashay xuquuqdii xayawaanaadku xataa nabi maxamed wax ka hadlay salawaatu rabbi wasalaam alayhi shimbir ilma meel dhigatay oo saxaabadu intay ka qaadeen waxoogaa iyadoo dulduulayso wareegayso uu nabigu arkay sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri wariyaa shimbirtan ka argagixiyay shimbirtan yaa ilmaheedii qaado ka argagixiyay nabigu salawaatu rabbi wasalaam alayhi waa arinta iyada waa ka reebay saxaabada marka yaani shay walba oo kamida makhluuqaadkaas xoolaha ahaadeen xayawaanaadka duurjoogta ha noqdeen ay ha noqdo haduu doono hatta makhluuqaadka kale buu nabigu salawaatu rabbi wasalaam alayhi amray in xuquuqdooda la siiyo bini aadan iska badha haduu gaal yahay hatta bini aadam gaal haduu yahay hatta gaalka waxa la yiri waa mid kula dagaalamay midaan kula dagaalamay ka kula dagaalamaya laftiisa marka dagaal idin ka dhaxeeyo waxa jira soohdin iyo xuduud aadan gudbi karin baa jira adagoo dagaal idin ka dhaxeeyo haddana waxa jirta shuruuc aadan tilaabi karin oo ka kula dagaalamaya inaad ilaaliso laga marmayo kii aan kula dagaalamaynin oo laakiin gaal ah xuquuq buu leeyahay naftiisaan lagu xadgudbi karin xoolihiisaan lagu xadgudbi kareynin cirdigiisaan waxaan lagu xadgudbi kareynin gurigiisaan lagu xadgudbi kareynin xuquuq buu leeyahay shuruuc baa laga dajiyay marka nabigeenu salawaatu rabbi wasalaam alayhi iyo sharcigu la yimid warka murtidiisu waxa weeye wuxuu ahaa sharci xagga ilaahay ka yimid nidaam xagga rabbi ka soo degay noloshii oo dhanna islaaxaad iyo hagaajin iyo saxiid ku sameeyay maantana waxaan u baahanahay mabdi'i nooca ahaa in adduunka dib loogu soo celiyo mar labaad buu adduunku dib ugu noqday inta hadda aan soo sheegnayba khaladaadkii laga galay buu dib ugu laabtay oo jidkii waa ka leexday aqeedadii dib bay u khaldantay cibaadadii dib bay u khaldantay akhlaaqdii dib bay u khaldantay mujtamacii iyo qoyskii nidaamkiisii dib buu u khaldamay dawladii iyo siyaasadii iyo nidaamkiisii dib buu u khaldamay kulli waxaan u baahanahay sidii nabigu ugu soo celiyay majarihii iyo jidkeedii saxda ahayd in dib loogu soo celiyo juhdiga iyo dadaalkaasina wuxuu saaran yahay warathatul anbiya dadkii nabiyada dhaxlay oo xilkii nabi maxamed saarna salawaatu rabbi wasalaam alayhi uu ku soo wareegay waa culimada waa dadka waxgaradka waa uqalada waa dadka mas'uuliinta mar labaad makhluuqa khaasatan bini aadamka jidkii waa ka leexday mar labaad dib loo soo celiyo jidkii saxdaana lagu soo celiyo islaaxaadkii nolosha uu nabigu ku sameeyay salawaatu rabbi wasalaam alayhi dib loogu sameeyo si dariiqi loogu soo noqdo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waqtigu inta ka badan ma saamaxayaan u maleynaya asaaliib fara badan iyo jidadku nabigu u maray sallallahu alayhi wasallam in nolosha dib loo hagaajiyo oo dib loo saxo wixii ka khaldamayna laga saaro wixii saxsanaana la xoojiyo jidadku nabigu u maray iyo wasaa'ishu adeegsaday ayaa qayb labaad oo inoo laaban ahayd laakiin waqtigan saamaxaynin intaas ayaan kelimada ku soo gabagabaynayna hada billahi tawfiiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk